والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لما عن مرحة مرتشرتك للدول كسو قيب قشي مناسبة على مسارك مدحوينها دول قبلك جبلان حدي أهان لها المسؤولين تي مرحة هير فدرال يهير دور waxaan si gaar ah u salaamayaa madaxweynaha maanta aan joogno madashiisa iyo cali masaarkiisa mudane axmed maxamed islaam axmed madoobe oo aan leeyahay hambalyo hambalyo dib u doorashada dadka iyo shacabka reer jubbaland ee dib ku doorteen munaasabadda iyo duruufta xaaladda aan ku jirno oo hoolka kulul daraaddeed waxaan rabaa warkayga inaan ka abbaaro dhowr qodob oo aan isleeyahay arrimaha ahmiyad leedahay. Qodobka koowaad waxaan rabaa inaan ka abbaaro waxaan dhammaanteen wada ognahay dowlad goboleedyada hadda noo dhisan ee shanta ah iyo duruufihii iyo xaaladihii ay ku soo dhismeen iyo mid walba dulqaadkii iyo juhdigii iyo dadaalkii lagu bixiyey dhismaheeda ayaan dhammaanteen ka wada dheregsanna. Haddaanan dulqaadkaas iyo juhdigaas iyo isku dulqaadashadaas aan lagu bixiyeenna maanta nidaamka federaalka ah oo uu dastuurka nagana farayo inaan dalka la federaaleeyo nooma hirgeleen noomana suurogaleen. Anigu waxaan goobjoog u soo ahaa dowlad goboleedka maanta aan madaxweynaheeda caleema saarayno dhibkii iyo dadaalkii laga soo maray iyo galeelideeda iyo dhismaheeda ayaan goobjoog u soo ahaa. Dhammaantiina waxaan ogahay oo runtii aan malaynayaa inaad ka dheregsan tihiin dadaalka isaga ah iyo maraaxishii uu soo maray inaad ka dheregsan tihiin. Waxay dowlad goboleedkan uu ku dhismay isku dulqaadad iyo isku tanaasul dadka reer Jubbaland iyo dowladda dhexe ee xilligaa joogtay ay isku tanaasuleen iskuna dulqaateen ayay ku dhisantay. waxaa maanta marka nasiib darro ah dowlad goboleedkii oo dhisan oo hay-adihiisii iyo shuruucdiisii iyo dhammaan ay dhisan tahay in dowladdii dhexe ee maamulkii iyo hay-adihii sharciga ahaa ee u dhisnaa dowlad goboleedku ay wax yar oo deere deere isku hirtiin ay isku khilaafaan iskuna maaragtay kuwa ku kala aragti dul wadaadaan. Taas waxaan isleeyahay runtii waayeelintii laga rabay dowladda dhexe iyo mas-uuliyiinta dowladda dhexe ayaa asal iyo aasaaska ahaan isleeyahay, maxaa yeelay mar walba ninka dheer ayay usha dhufataa. Ninka mas-uulka ah ee dalka u sarreeya ee reerka u sarreeya la rabaa in uu mar walba tanaasul iyo wax reebid inuu ka shaqeeyo asagaa laga rabaa. Waxaan isleeyahay haddii ahaan lahayd dowlad goboleedkan hadda aan joogno iyo dowlad goboleedyo kale, dhibaatada kala dhexaysa dowladda dhexe waa mushkilad la xallin karo oo aad iyo aad u fudud, laguna xallin karo wada hadal, isku tanaasul, la fariisi, iyo qofku inuu dulqaad aad iyo aad u badan u muujiyo, gaar ahaan qofka mas-uulka ah oo mas-uuliyadda ugu weyn ay ku dhacayso. Marka waxaan u soo jeedinayaa madaxda dowladda federaalka ah, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, iyo dhammaan mas-uuliyiinta dowladda federaalka ah, gaar ahaan madaxweynuhu u weyn yahay, in waxyaabaha loo doortay oo mas-uuliyaddiisa ugu horreysa waxaa ka mid ah dalka midnimadiisa iyo wadajirkiisa inuu isku hayaa ka mid ah. dalka midnimadiisa iyo wadajirkiisa inuu isku hayo ayaa mas-uuliyadihiisa ugu waaweyn madaxweynaha ka mid ah, maadaama uu yahay astaantii qaranka, maadaama uu yahay hoggaankii dalka. Dalka marka maalintii madaxweynuhu dalka la wareegayay dal is-haysta ayuu ahaa, dhexdiisa cillado badan hayska jireen. Is-haysadkii dalka hortu is-haystay inuu sii wado sii daadihiyo waxna ku sii daro ayaa madaxweynuhu waajibkiisa iyo xaqa lagu leeyahay ayay tahay maanta. Laakiin dhammaanteen waa ka wada dheregsannahay duruufta ka taagan is-haysadkaas iyo welwelka dadka Soomaaliyeed ay ka qabaan warhadka arrintani haddii halkan kusii socoto halkay gaari kartaa. Dhammaanteen waa isla wada ognahay arrintaas ayada ah. Dowladda dhexe, gaar ahaan madaxweynaha jamhuuriyadda, waxaan usoo jeedin lahaa dalkani inuu midnimadiisa iyo wadajirkiisa uu ilaaliyo, ay maadaama ay tahay mandeedka ugu horreeya ugu weyn ee loo soo doortay inuu ilaaliyo, inuu wada xaajood iyo dib u heshiisiin uu la galo dowlad goboleedyada, inuu wada xaajood iyo dib u heshiisiin la galo siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta kale ee ka aragti duwan si dalka
هره لوغو سي ودو سي دالك لو جيهيو سي دالك سياسات حسلن او دغن او هره او ودي كرتا هي اي كتماد حدو دالك كو سي جيرو اي جيد يا اي كو جيدي قور قور كو تاد دالكان هره مو سي سوكنايو وحنا نكون دونتا نسي درو وقت نغا لوماي اي نكون دونتا وقتينا سو مري اي وقت لو وجهن انتبا قودبك لباد ربا ان واخ يكا تابتو وخي تahay dawladdu masuuliyadaha loo doortay aad u tiri badan yihiin laakiin waxa kamida dalkani inay nidaamka xisbiyada badan iyo nidaamka qof iyo codkiis inay gaarsiiso ayaa waxyaabaha dastuuriga ah ee dawladda laga rabay looga fadhiyo kamidaha anigu ilaahay horti waxaan qirayaa dawladdu maaminta masuuliyadda qabatay haday halka u jiheysan lahayd maanta dalkani inay xil xisbiyeeyo iyo in doorasho qof iyo codkiis la gaaraa way suurta gali lahayd saasan aaminsana laakiin ayaan daro halkaaba lama aadi waddadii in laga lumay ayaan aad iyo aad u aaminsana haddana weli laga luusan yahay oo aanan lagu soo leexan sidaa daraaddeed anigu waxaan qabaa maadaama muddadii doorashada iyo mandate-kii dawladdu wax yar ka haray maanta inaysa suurta gal ahayn in nidaam xisbiyana lagu galo doorashada in qof iyo codkii doorashada lagu galo inaysa suurta gal ahayn haddaba maxaa suurta gala marka waxaa suurta gala in la isku yimaado laga tashto sida kale ee aan doorasho wadankani ugu hirgeli karto xukunkana si nabad ah ee maaragtay qofka la doortahay uu ula wareegi lahaa ayaa sidaas suurta gala sidaa daraaddeed marka dawladdu waxaan rabaa inaan usoo jeediyo inay hoggaamiso oo ay daadiiso geedi socod doorasho dalkan ay uga dhici karto oo la isla ogol yahay waxaan kale usoo jeedin lahaa dalkani maalintii carta dawladda dib loo soo yeegaleelay ilaa maanta haddiiba hal horumar siyaasadeed oo dalkan gaaray ay jirto waxay ahayd dawlad kasta maalinta mandate-keeda dhammaato inay doorasho aqbasho doorasho gasho xukunkana si nabay u wareejiso haddii laga helo taas maanta shaki weynaa ka taagan shacabka soomaaliyeed shaki aad iyo aad u weyn ayaa taas maanta ka haysta maxaa yeelay maanta oo la marayo oo waqtigii uu gabagaban yahay waxaan la ogeyn hannaanka doorashada lagu geli karo maadaama aysan suurtagal ahayn qof iyo codkiisa hannaanka in doorashada lagu galo sidaa daraaddeed anigu waxaan qabaa haddii dadka qaar ay ku fikirayaan in muddo kororsi iyo in dadka lagu geeyo waqtiga dhammaadkiisa si hadhowdu loo yidhaahdo vacuuma dhacaayo doorasho ma dhici karta ee waqtiga hal la badsado arrinta ayada waa riyo aan suuragelin waa riyo dalkani gadaal u celin doonta haddaa la joogaa haddaa weli waqti la haystaa dalkani iyo meesha u jeedsanayo iyo sida doorasho nabada uga dhici karto ha laga tashto dawladdana hoggaankeeda ha u qabato ayadoo u maraysa dawlad goboleedada talada la leh iyo dhammaan siyaasiyiinta kale ee talada la leh wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh